madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo in muddo ahba la sugayay ayaa madaarka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho ka soo degay. Madaxweyne Dani waxaa si harsara u soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan labada gole, siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada. Madaxweynaha Puntland waxaa lagu wadaa inuu ka qayb galo shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada oo dhowaan furmaya. Horey waxaa magaalada Muqdisho u sii joogay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe. Jaamac Yuusuf Jaamac Dabarani, afhayeenka dowlad goboleedka Puntland, ayaa saxaafadda u xaqiijiyey in madaxweyne Dani uu Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirarka looga hadlaya arrimaha masiirka Soomaaliya iyo doorashooyinka. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani iyo waftu hogaaminayo ayaa goor dhaweyd soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan ku soo dhaweeyay. Waftigiisu waxa uu ka kooban yahay xubnaha golaha wasiirada, xubno ka tirsan iyo saraakiil madaxtooyo. Dabcan aad baan u bogaadinaynaa sida wanaagsan ee madaxweynaha loo soo dhaweeyay. Waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta kala duwan ee rag iyo dumar bale muddada dheer maanta taagnaa garoonka diyaaradaha ee aadan cadde ee magaalada Muqdisho si ay halkan madaxweynaha iyo waftigiisa usoo dhaweeyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan u dhownahay. Madaxweynaha iyo waftigiisu waxa ay u yimaadeen halkan safar la xiriira safar shaqo oo qayb ka ah safarada looga shaqeynayo masiirka dalka, arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana uu ka qayb gelayaa shirka lagu wado inuu ka furmo dhaqso magaalada Muqdisho, kaasi oo looga tashanayo sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay, doorasho sharciyad leh, doorasho dalkan si wanaagsan uga dhacda oo ay sal u tahay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 la gaaray, iyo sidii loo xalin lahaa caqabadihii ka dhashay hirgelinta heshiiskaasi oo caqabadihii ka dhashay sidii loo hirgelin lahaa. Waxaana uu qayb ka yahay geedi socodka guud ahaanba dalka Soomaaliya, arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka. Madaxweynaha Puntland oo yimid magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha Jubbaland oo horey u sii joogay waxa ay ka degeen magaalada Muqdisho gudaha xayndaabka xerada Xalane oo ay maalkeeda ilaaliyaan ciidamada midowga Afrika AMISOM, laakiin safaradoodii hore ay Muqdisho ku imaan jireen waxa ay degi jireen xarumaha martida ee dowladda Soomaaliya. Dhowaan waxaa lagu waday inay dhacaan shirar lagaga hadlaya arrimaha khilaafaadka Soomaaliya, kuwaasi oo marar badan baaqday, laakiin hadda waxay u muuqataa in madaxda Soomaalida ay dabada ka reexayso beesha caalamka suuragalna ay tahay shirarka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka in ay qabsoomaan. Cabdicasiis Okey, University TV, magaalada Muqdisho.